dadkaas dhintay dadka ka soo haray ee jooga oo aan maanta tacsi hordhac u sii diraya haddaan la isbedelin dadkii badbaadin lahaa inaad hormuud u noqoto suldaan lagaa doonaya biidnillaahi tacaala xilli soomaali ay joogto meel aan la xasdin dalka adduunka ugu musuqmaasuqa badan dadka isugu mardadabaynta badan dadka dad isugu neceb xafladdu waxay nooga soo aaday iyadoo tacsi ay noo taallo dhiig uu naga baxayo reer muqdishow tacsida iyo xafladaha aan kala durjino insha allahu tacaala waxay yidhahdeen soomaalidu wiil jiilaal dhashay waa reerkiisa wax la qabe xilligaad ku soo beegantay waa xilli ay soomaali dayacanta waa xilli dullinimo ay jirto waa xilli taariikhdu markay dhaafto hadhow toole cidda akhriyi doonta waxaan ku noolnahay ay isweydiin doonaan dadkii xilligaa noolaa maskax iyo maan iyo garasho iyo garaad ma lahayn miya xilligaasaan joognaa cidda ka saaraysa oo un cidu ilaahay u garta subxaanahu wa tacaala xilkaa weyn oo xilligaa ku soo beegmay wuxuu sii cuslaynayaa mas-uuliyadda ku saaran waxaad ku soo dhowaanaysaa xilli soomaali ay joogto meel aan la xasdin dalka adduunka ugu musuqmaasuqa badan dadka isugu mardadabaynta badan dadka dad isugu neceb dadka is-eryanaya dadka la dhihi karo ba'suhum baynahum shadiid habeen hore waxaa liida lagu laayay tiro ka mida da'yarteenni waxba aanan galabsanin cidna aanan dembi ka gelin waxa waxaa sameeyey kuwo kaleoo soomaali sheeganahaya weeye oo la marin habaabiyey dadkaas dhintay dadka ka soo haray ee jooga oo aan maanta tacsi hordhaca u sii diraya haddaan la isbedelin dadkii badbaadin lahaa inaad hormuud u noqotaa suldaan lagaa doonaya biidnillaahi tacaala dadkaas aanay dhibaata u yarayn xaaladooda inay isbeddesho alla waa awoodaan laakiin annagaa nalagu eegayaa dadkii u noqon lahaa waxa la yidhaahdo hormuudka iyo waxa la yidhaahdo foolaadda baa lagaa doonayaa biidni illaahi tacaala inta nool badbaadintooda dadka ra'yigeeda iyo hal-abuurkeeda laga sugahayo ayaad ka mid tahay lagaana dhowraya haddii aan la idmo awoodda ilaahay ka bacdi adoo ka duulahaya awoodda saruur midda habargidir midda hiraab midda hawiye midda soomaali soomaali maanta waxay joogtaa yaa ka saara bay joogtaaye ciddii ka saari lahayd inaad isu dhigto waadna isu dhigtay waa tahay waa sababta lagu soo doortay inaad waxa weeye kaalintaada ka qaadatay lagaa dhowraya haddii aan la idmo dadka meeshan fadhiya ee u badan reer muqdisho baan iyagana kelmad leeyahay waad ku mahadsantihiin xafladahan xafladdu waxay nooga soo aaday iyadoo tacsi ay noo taallo dhiig uu naga baxayo reer muqdishow tacsida iyo xafladaha aan kala durjino insha allahu tacaala oo ugu yaraan aan samayno jawi aan xaflada ku qabsan karno aan samayno ammaan lagu damaashaadi karo aan samayno ammaan aynan ka baqaynin markaan habeenkii fiidsi u tagna meel annaga iyo carruurteenna iyo xaasaskeenna dhagarqabo inkaaray ku dhacday oo dooxatadii ka socda inaanu na qarxinin arrintaa dowlad kuma filla shacabkao dhan baa laga doonayaa loogu danayn mahayo hebel madaxweynaha loogu danayn mahayo annagaa ku danaysanayna muddo hadda lasoo dhaafay oo sanad iyo xoogaa ahaa nabad bay ahayd magaaladu maxay nabad ku noqotay bacd allaahi ma dowladda dadaalkeeda oo keliya maya shacabkaa la shaqeeyey waa la dadaalay faamillaa waxay diideen inta la dhex maro la laayay oo lagu dilay oo dad looga dilay si aan dad kale loo laynin intii baa loo baahan yahay in la sii wado ilaa intay muqdisho ka noqonayso magaalo ay astaan u tahay amniga iyo nabadgelyadii ku wada noolaashaha biidnillaahi tacaala u soo wareeg oo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka daha balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo deg app store iyo play store abka daha balaas internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second aynala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.